بسم الله الرحمن الرحيم سودا وادا داود يال ملكا سوا جوكتان كو سودا وادا مركلا يفرانقين كو سابسان عالم كا يوحيا بيه كا سوكر ناي محا سوكر ناي تاني يتبين تاني هوري محا فرومها دغالكا كسعون ايا قيبتان وحن كو غلو وداغ ايا وعد الرادة ما انتا كان دعلي فرومها دغالكا لمشاد ايا داوعا او بقول لشيقيني كور ايو دافيان محا كسعون ايا فرومها دغالكا وقت حادر كان قدكا اي عيدا مدا حماس اي كو قرحيين إذن كإسرائيل ما حدنا عوقوي عن مجال هذا غزة ما تكدعي وحكلون كل وذاك دونا حماس أو مدكدي باستعمال ديارة درونسا كنا برت المامسة تسلق إذا مد إسرائيل كل هايين دنا عيقا يونس قاديت كهل كاسيل لجوج بي وحن إيجي دونا صور كان ومدك وجدن بي أو إسكا قادين سيلفي أهان أي إسكا قادين ما حكون دعي وان كل وذاك دونا وحكلون إيجي دونا معلومات دي وجدن بي مرايكن كا أو عاوش عيي إن أي سن كباقن كريني دقالك كسعون أيا دين عيا باريغا دحيب ندام دفاعيد كثاد أولا إسكور راعي لقالن كانوا اللي قدوغا إن إسرائيل لو صادرو عيدان كسور راعي دونا إيران محي أهلن تاسي كدري عاوا وحي كورنا واغدا ورعلوس وكسابسن سيدا أي هيغان كأوجران وان كلا وداغي دونا معلومات عن أهلن تاسي كدياريني وحاكلوان كلا وداغي يا جهورير كفرماها دقالك مركل لغي مادو عيدان كإسرائيل waxaa lagu amray in aysan hub badan isticmaalin maxay tahay sababta hadda loo leeyahay ma isticmaali kartaan hubka qaarkiis waan kula wadaagi doonaa xaaladda caawa way ka duwan tahay sidii hore iyo ra'iisul wasaare Netanyahu oo dalbaday ciidamada qaramada midoobay inay guud ahaan Lubnaan isaga baxaan waa maxay sababta soo dhawaada daawada hel macluumaadyadaasi oo idil iyo kuwa kale ayaan qaybtan ku ogaanina laysar muqaalka lana wadaag saaxiibadaada waad mahadsan tahay magaalada qasda gaar ahaan waqooyiga magaalada qasda xaalada macluul ah oo aad u daran iyo kuwa xanuun badan ayaa laga soo sheegayaa maalintii 9aad oo xiriir ah Israa'iil ayaa waxay qorsheynaysaa inay go'doomiso waqooyiga Israa'iil Israa'iil ayaa waxay ka shaqeynaysaa inay go'doomiso waqooyiga magaalada qasda waxana dadka loo diiday xitaa inay dhaqdhaqaaq sameeyaan sida telefishinka Aljazeera u baahinaya marka dadka halkaas ku sugnaa xitaa dhaqdhaqaaq ma sameyn karaan oo ruux kasta oo soo dhaqaaqo waxa lagu waramayaa in ciidamada Israa'iil ay tooganayaan go'doona la geliyay deegaanada Jabaliya iyo deegaanada kale waxana wargeysyada waaweyn sida wakaaladda wararka ee AP iyo warbixinada kale ay qorayaan qayb ka ah in qorshahan uu doonayo ra'iisul wasaare Netanyahu inuu dhaqan geliyo taas oo caqabad weyn ku ah kumanaan ruux oo shacab ah oo Falastiiniyeena caawa xitaa duqeymo ayaa laga furiyay qaybo badan oo magaalada Qasa ka mid ah waxana muqaalada xanuunka badan ee la soo bandhigay kamida xitaa caruur qaybaha kale jirkooda nadiif ay u yahay laakiin qoorti gabi ahaanba ay maqan tahay oo qaar kamida darawalada ka shaqeeya gaadiidka ambulanska calool xumo daraadeed xitaa gawaarida ay kaxeyn waayeen markay isbitaalada ay keeneen qaarkood ay sajuudeen iyagoo alle ka baraya dhibaatada inuu Ilaahay ka dulqaado marka la eego xaaladda adag ee ka jirta magaalada Qasa aanu duceyno walaalaha Falastiiniyeenta iyo guud ahaan muslimiinta meel kasto oo ay joogaan aanu soo laabano qaybaha kale ee barnaamijkeena sawirkan waa midkii ugu dambeeyay oo ciidankan ay iska qaadaan waxana lagu waramayaa inay maanta ka mid ahaayeen askartii ku geeriyootay dagaalka adag ee ka dhacay dhinaca iyo Lubnaan inta aanan dagaalka iyo faahfaahintiisa kula wadaagin aan eegno dalabka Netanyahu Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanka loogu magacdareeyo UNIFIL ay gabi ahaanba isaga baxaan Lubnaan waxana uu leeyahay deegaanadaas oo aad ku sugan tihiin waxay ka dhigan tahay inaad adinkiiba martigelinaysaan xogaga Hezbollah marka waxaan rabnaa uu leeyahay inaad halkaas banaysaan maadaama aan weerar adag ku qaadayno ciidanka dhanka xadka ayay u badan yihiin waa ciidamada qaramada midoobay ka socda Antonio Guterres ayuu fariin toos ah u moodixtay inay aanan tahay oo u diray ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ra'iisul wasaaraha ku meel gaarka ee dawladda Lubnaan Najib Mikati ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay waxaana uu yiri arintan waa arin aan la aqbali karaynin waa inuu caalamka ka fariistaa go'aanada adag ee hadallada ka soo baxaya Netanyahu oo aan marnaba doonayn buu yiri inay nabad ka dhacdo guud ahaan gobolka ujeeddada ugu weyn marka ee sidaas uu u leeyahay ee qaramada midoobay u dalbanaya in halkaas looga saaro waa in eeda ama fashilka dhulka ka soo gaaray ciidankiisa oo dusha u saariyay ciidanka qaramada midoobay oo yiraahdo iyaga ayaa sabab u ah maxay yeelay anaga deegaanada joogan ma duqeyn kareynin ciidamada markaad eegto ee guutada Redwan ee Hezbollahna waxaad moodaa in dhanka dhulka ay mintideen yihiin oo aan loo gali kareynin ba marka
ديغانا داسنو ديغانا بورا وحدونا يهديق عانتو وكوليغو إن أغاقار كاس حتا وو استعمالو قلب سردون إسبالارين تنقيبه كان نقطو ويكا قيليان عيدا مدا قوتا در هدوان ليرادس غار أحان ماانتا وحيد عاي آد باللوغا قيليا محايلي لانكا دولكا عيدا مدا آد ايو ودي سيهين مركا نتانياهو آد دي سي أيو دونا يا إنو عيدا كقرميدا ميدو بدوشا أصاريو saadii la soo dhaafay markii ilaa 15 askari ayay dhaawaceen oo qaramada midoobay ka tirsan kuwaas oo dowlado badan oo ka kala socda marka Netanyahu hadda waxa uu leeyahay marka meeshii noo baneeyay maxaa maanta ka dhaca marka furmaha dagaalka marka aad eegto saraayil qudus iyo kataybal qasaam waxay soo bandhigeen muqaal muujinaya howlgalkii cuslaa oo maanta ay fuliyeen waxa kamid ahaa in ay weerar ay ka fuliyeen dhinaca magaalada Esdoret lagu magacaabo iyo saldhig military oo deegaanka Johor Aldeeq oo magaalada Qasa kamid ah ay ciidamada Israa'iil ay ku sugnayeen duqeyn lagu garaacay waxana lagu waramayaa inay bartilmaameedsadeen xaruntii taliska ciidanka ee dhinaca Johor Aldeeq sida ay qoraalka ay ku sheegeen Kataib al-Qassam waxa kale maanta muddo ka dib ay Kataib al-Qassam ay soo saareen qoraal muqaalna way soo bandhigeen muqaalkaas oo muujinaya diyaarad daroon ah oo howlgalka fulinaysa qayoonis fariisana ciidamada Israa'iil ay ku lahayeen ayaa diyaaradda inta la soo diro si toos ah waxay ugu dhaceysaa gaadiid dagaal iyo goob ay ciidamada saraakiishooda ay ku sugnayeen waxana lagu waramayaa ciidanka waxyeelo inay ka soo gaartay weerarka diyaaradda drone loo adeegsaday maanta sidoo kale Kataib al-Qassam waxay soo bandhigeen muqaal muujinaya iyagoo gaadiid dagaal ku gubay xaafada Al-Zaytoon lagu magacaabo oo magaalada Qasa kamid ah waxa kale hadda soo kordhay macluumaadka ah in god dhulka hoostiisa ku yaalay ciidamada Israa'iil dabin loogu sii diyaariyay halkaasina lagu qarxiyay markii ay u soo dhawaadeen waxa kale oo ay Kataib al-Qassam ay sheegeen in ay laba kamida gaadiidka dagaal nooca Merkava lagu magacaabo ay caawa ay ku burburiyeen dhinaca Koonfur Galbeed waa dhinaca Koonfur Baraniraado xaafada Al-Zaytoon waa magaalada Qasa gaar ahaan wadada Al-Sika lagu magacaabo dhinaca Rafax sidoo kale waxay sheegeen in ay laba taangi ay ku gubeen taasoo caawa ka dhigan in ciidamada Israa'iil waxyeelo weyn ay kala kulmeen furmaha dagaalka ee magaalada Qasa magaalada Qasa marka laga yimaado marka wacdaraha ugu weyn waxaa laga soo diwaan geliyay maanta dhinaca iyo Lubnaan dagaalka maanta dhacay sida aan barnaamijkeena horeba idin kula wadaagay wuxuu ahaa kii ugu xoogana abid ee ka dhacay dhinaca xadka ciidamada Israa'iil waxay isku dayeen inay gudaha ay u galaan Lubnaan markii ay xadka ku dhawaadeen waxaa dhaqdhaqaaq ka warheley gootada Al-Radwan lagu magacaabo ee kamida garabka military ee dhaqdhaqaaqa Hezbollah markii ay ogaadeen oo macluumaadkan ay heleen waxa ciidamadii isku dayay inay soo gudbaan lagu bilaabay in gantaalo lahago lagu weeraro in rasaas lala dhaco sidoo kalena qoryaha shiishka loo adeegsado markii ugu horeysay waxa soo baxay marka tan iyo 2006 isku horka imaadkii maanta ee folka folka inuu ahaa kii ugu cuslaa waxa la diiwaan geliyay ku dhawaad hal saac inuu howlgalkan socday yacni dagaalkan labada dhinac u dhaxeeya waxaana lagu waramayaa inay Israa'iil qiratay 25 askari inay dhankooda waxyeelo ay soo gaartay waxay yiraahdeen annaga 25 askari ayaa inaga dhaawacantay hadiiba intaas ay qirteen marka imisa ayaa qarsoon wararka qaar ee soo baxay waxay sheegayaan boqolaan inay gaarayaan askarta dhaawacyada iyo dhimashada loo diiwaan geliyay maanta diyaaradahu waxay noqdeen kuwo si isdaba joog ah u taga dhinaca xadka gaar ahaan deegaankii lagu dagaalamay waxa soo baxaya macluumaadka ku saabsan dagaalka folka folka ah in sidoo kale ciidamada Israa'iil gaadiid dagaal looga gubay maanta sida wararku ay sheegayaan xoogaga Hezbollah marka qoraal ay soo saareen waxay ku yiraahdeen 100 ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaan dilnay sidoo kalena aan dhaawacnay kadib markii dagaalka uu ka dhacay aagag kala duwan oo muhiim ah ee deegaanka Kafarkeela magaalada Odeisa iyo magaalooyin kale halkaas oo sida la sheegay aan ka fogeyn qadka buluugga halka loo yaqaano waa koonfurta Lubnaan iyo dhulka Israa'iil ee xoogga ku haysto waxay sheegeen marka inay dhaqdhaqaaqaan ay ogaadeen markii 2 kilometir ee xadka u soo jirsadeen ciidamada Israa'iil taasoo keentay in halkaas la isku wareesto lagana adeegtay ciidamada Israa'iil ee doonaya inay gudaha ay galaan waxa soo baxay marka in culays xoogan ay la kulmayaan ciidamada Israa'iil dagaalkan waxa uu dhaliyaba la leeyahay in madaafiiciyo noocyada kala duwan ee hubka la adeegsado gantaalada la hago lagu bartilmaameedsada taangiyada ciidamada Israa'iil madaafiicda marka laga yimaadana in dhanka buuraha dushooda laga soo toogtay baa la leeyahay qaar ka mid ah askarta Israa'iil oo qabardaar ah maadaama marqura dagaalka lagu bilaabay hal saf ballaaran oo dhanka xadka ayaa si foolka foola loogu dagaalamay
sida wararku ay sheegayaan isku daygan ciidamada Israa'iil ay doonayeen markii ay xadka intay ugu soo dhawaadaan kadib ay ka talaabaan Hizbullah waxay yiraahdeen maanta waan diinnay mana suura galeysay inay soo gudbaan marka aad eegto marka dagaalkii maanta ilaa saakii dhacay waxa lagu waramayaa in Israa'iil looga gacan sareeyay waxaana ay u baahdeen gurmad dhinaca hawada ah balse masafada la isu jira waxay dhalisay baaliyay in aysan dhicin weerarro qiimo ah oo aad u waaweyn waana sababta loo arkay qasaaraha aad ku tirada badan ay soo gaaray ciidamada Israa'iil saacad kastaana waxa muuqanaysa dagaalka halkaas ka soconaya inuu ka xoog badnaan karo sida maanta uu ahaa Hizbullah waxaad mudda markaa inay aad isoo hubeeyeen kuna xisaabtamayaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca xadka ka soconaya iyo qorshaha ciidamada Israa'iil ay ka damacsan yihiin dhinaca gobolka waa maxay marka jahwareerka cusub ee hadda soo kordhay sida laga soo xigta markaa wargeyska Haaretz oo baahiyay macluumaadkan ciidamada Israa'iil ayaa lagu amray in aysan isticmaalin hub aad u tira badan maadaama sida la sheegay hubkii gabaabsi uu ka yahay taasi markaa waxay keentay in la yiraahdo ciidamada iyo saraakiisha annaga oo aanan amar idin soo siinin hubka qaarkii ma isticmaali karaysaan maadaama markii hore sidii biyihii oo kale aad u fardhinayseen oo meel kasta ku weerareyseen baadi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant oo ka baaqday safarkii uu ku tagi lahaa Mareykanka maxay yelee waxa la doonayo hub badan in la soo seeyo inkastoo hadda Mareykanka uu leeyahay nidaam difaaciid ka thaad la yiraahdo waan geeyneynaa Israa'iil weliba ciidankeena waa u direynaa caawana wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ayaa lagu waramayaa arintaasi inay qalinka ku duugtay hadda wararka soo kordhay waxaa ka mid ah in diyaarad drone ay ku dhacday magaalada Haifa lagu magacaabo oo halkaas lagu weeraray gaar ahaan deegaanka Benyamina deegaankan wuxuu ku yaalaa koonfurta magaalada Haifa xaaladu waxay u muuqataa inay aad u sii kululaanayso ilaa iyo 20 ruux ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarka diyaaradda caawa halkaas ku dhacday sidoo kale hadda waxaa soo baxay macluumaadka ku saabsan in galbeedka xaafada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Ayta Al-Saab oo koonfurta Lubnaan ah in dagaal adag uu ka bilowday goor dhow deegaankana waa goobtii maanta sida weyn loogu dagaalamay taasoo ka dhigan in xaaladu ay sii kululaanayso marka la eego